24-kii saacado ee laga soo gudbay gudaha Hargeysa oo ka soconay wada hadal u reeban maamulka Khatuma iyo sidoo kale Soomaaliland isla markaana daba socday wada hadalladii soo taxnaa birihii laga soo gudbay ka dhacay magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya iyo sidoo kale magaalada Djibouti ee ariga dalka Jamhuuriyadda Djibouti ayaa si rasmi ah loogu soo abmeeray Hotel Ambassador ee dowladka Koonfureed ee magaalada Hargeysa. Waxaan halka uga horreyn warfidiyeenada sharaxaad gaar ahaaneed ka siiyo qodobada ka soo baxay shirarkaasi. Dr. Saad Cali Shire, wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Soomaaliland. Laakiin waxa lagu heshiiyey qodobadan soo socda: in Soomaaliland iyo Khatuma ay ku tuntuunsadaan sidii is-afgarad buuxa loo wada gaari lahaa, in la wada qorsheeyo lagana wada shaqeeyo sidii loo wada heli lahaa Soomaaliland loo wada siman yahay oo ku dhisan cadaalad, maamul wanaag, xaq dhowrista xuquuqal insaanka, ku dhisanna diinta Islaamka, oo muwaadiniinteedu midna ku ahayn marti ee ay u wada siman yihiin. Markaasi waa sinaan iyo cadaalad sidii loo heli lahaa. In dastuurka Soomaaliland la furo si loo xaqiijiyo awood qaybsi sugan oo cadaalad ku dhisan oo laga sameeyo madaxda golayaasha fulinta, sharci dejinta, garsoorka iyo hay-adaha dawliga ah. In la sameeyo maamul daadejin heer gobol, degmo iyo magaalo lana qeexo mid walba awooddeeda. In shir dambe la isugu yimaado 10-ka bisha July laguna qabto magaalada Burco si loogu dhammeeyo wixii qabyo ah lagana tashado qaabkii iyo hannaankii loo qaban lahaa shir loo wada dhan yahay. Dankiisa waxa isagoona goobta ka hadlay Maxamuud Sheekh Cumar Xasan, gudoomiyihii wada hadalka u qaabilsanaa maamulka Khatuma, ahna gudoomiyaha baarlamaanka maamulkaasi, isaguna dhankiisa si weyn u soo dhaweeyey. Dhammaantood waxaa lagu soo waday wada hadallo la doonayey in dhibaatooyinkii iyo dilkii iyo dhibaatooyinkii ka jiray degaamada tan aan soo hodimaha kale ahay sidii loo tirtiri lahaa ama loo joojin lahaa loogana tashan lahaa aayaha ummadda gobolladan waqooyi degta sidii ay nabadgelyo haddii kuwii hore dhibaato iyo dhib badan ay soo kala dhex martay in kuwa dambe loo sameeyo nabadgelyo iyo wax aayahooda ay kaga tashadaan ama ay wax ku bartaan. Waxaa iyaguna halka hadalka isaga daba maray Injineer Faisal Cali Waraabe, gudoomiyaha xisbiga u cid, iyo sidoo kale Maxamed Kaahin Axmed, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Muxaafidka ee kulmiyey oo labadooduba ka mid ahaa xubnaha isla guddiga wada hadalka u qaabilsanaa Soomaaliland. Raxmad Helimeen, haddaan dadku isku wada raalliheen oo isku caloofayoobeen, geedigan insha allahu tacaala nabad bay inagu dhammaan doonaa. Raggana way mahadsan yihiin, waxaan jecelnahay wixii harsanaa inaynu dhammaystirno. Ragga hadda dadka halkaa fadhiya dhan odayaashaasoo dhan waxay u baahan yihiin nabad, bay u baahan yihiin. Waxaan sheegayaa gudoomiyaha gobolka Cayn iyo magaalada Soodiya Sanaag ma wada under development maahe, inta deegaankiina ayaa ugu sii liidata. Waxaanu wada shaqaynay arrintan meel fara badan baa laga soo dhaqaajiyey. Geedi socodkeeda aad baa loo soo raray, aad iyo aad bay u socotay. Waxaan anigu ku baaqayaa dhinacyo kasta, dhinac kasta oo arrintani ay saameyso degaamada ay odayaashani ka socdaan iyo kuwa kaleba, in aynu arrintan sidaynu dhannahay aynu u bambaanino. Waxaana gunaanadkii halkaa ka hadlay Barofeysar Cali Khaliif Kaleed, madaxweynaha maamulka Khatuma, isaguna dhankiisa si weyn u soo dhaweeyey. Horumar samayn kara, geeska Afrikana ka dhex muuqan kara, haddaynan inaku isa soo xidhxidhin oo inaku isla tacaalin, anigu waxaan qabaa generationka hadda yar dhallinyaradee jooga ama kuway dhalaan, haddii nabad iyo reerku uu dego oo cadaalad iyo sinaan iyo qofka ibni aadankii inuu xuquuq leeyahay
قفك ابن آدم كينو حقوق ليه أو قبله حقوق ليهين هدي أنت الجهرتو ورادونكو هدا ماليه هو إنفستمنت كلا جلين شري عدنا جابان هدا إنفستمنت بدن وما كحينس أمريكا الله ما كحيني وحوزتان كيدا غار كامودان إن إسلا قوبتا يكسو عدن شرركاني أي قوبتو كو حين سمر كان ديبادا يكسو بنايين سلادين عقال وغازيو غرادو كسو جدا ديگانا دا مامول كخاتمو ودن كودا سوينو سلوي إسلا قو آنكاني وفيسل محمد آدم فيسل فيفا تيفيق عالمي كسو مالي كيبل مغادة درقيسا.